dadku markaa la ilaalay kabtahay iyo markana ay tahay iyadoo markaa dee sidii ilaahay u abuuray waxay qurux badan tahay markuu sidii ilaahay u abuuray ay tahay gaariyo waa kigeliyey qofka gaariyo xagga sacaynkana qofkaasu ka ahaa halganka iyo himiladiisana gaariye waa ninkii sagooda yar waa babaxay ee aad iyo aad imaamada iyo halganka faraha badan ka soo sameeyey waxaan idin odhan karaa gaariyo wuxuu ahaa ubaxa iyo daayarta waa kii waxbarayey ee jaamacadaha ee ilaa maanta aynu ka dhadmi kari laanahay qofku ahaa gaariye allaha u naxariisto ubadku ka tegana ilaahay sidagee baanaga siiyo waxaan idin odhan karaa gaariyo qofka badsadaa akhriskiisa iyo dhegaysigiisana waxa uu noqonayaa isagaa noqonaya bare isagaa noqonaya gabayaa isagaa noqonaya sugaayahan waxaan aad iyo aad idinku bogaaninayaa qof haddaad ku dayan lahaydeen maxamed xaashim macgaariyo kudhaeeeedo afafka sidoodaba allah u naxariistay maxamed xaashim u cilmeeyo wuxuu yidhi qof kasta afkiisa hubyo intuu hodan kaga noqdo ayuu afafka qalaadna hodan kaga noqdaa sidayu haddaba afafkeenna oo maanta sii daba go-aya dan way naga shirbadboy iyo wax dhegaysana wuxuu ahaa iyo faladegeley intad waxaan iska daysaan waa bal abwaalintii macnaha lahay abwaalintii macnaha ahayna qofka ahaa waxaaga ayaa idinku kubaaninayaa inay dib ugu noqotaan waa kiifyada af soomaaliga isagana allaha naxariisto anigu xisbi halanka waxaan ka qaadanayaa xisbiga wadane haddaa una ka tagud baanu qaadanay aad loo umaadsantii